xilibaan maxamuud cabdullaahi aadan bidi oo loo yaqaan breed ayaa maanta si weyn u soo bandhigay taageerayaashiisa gobolka saaxil xilli ay socotay banaanbaxyadii la soo bandhigayay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye ugu soo bandhigay cududa taageerayaashiisa magaalada madaxda gobolka saaxil ee berbera محمود عبد الله أو آدن أو لو يقانو بريد وحاو سيوه نوصو بندق عدودة تاغير ياشيسا كواسي أو سعود كماري جدتك كالدوان مغالا مدح دا قوبل كاساحل بربرا يغو كود واقع يه رياي كو تاغير يان مشرحا سلامر كان روح يه بورد يو استيكاراي كو سو وكو حردن يهي مغي عيسا يه سور كيسو وعانا سيوه نوغو ريغل magaalada berbera laamiyadeeda kala duwan isagoo musharaxuna ugu dambeyntii mahadnaq ballaaran u soo jeediyay waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in loo dhabaradeego ilaa ay ka gaarayso maalinta cod bixinta oo ay tahay buuri dagaalka ugu dambeeya ee hawshani lagu soo gabagabeynayo waxaana hadalladiisii ka mid ahaa balay ballaaran uga diraya taageerayaasha xisbiga kulmiye guud ahaan gaar ahaan taageerayaasheeda khaaska ah ee gobolka saaxil anigu waa musharax maxamuud cabdullaahi aadan breed waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka saaxil guud ahaan inay codkooda ugu caawiyaan xilliga doorashada gaar ahaanna waxaan aad u sii hambalyeynayaa taageerayaasheeda khaaska محمود عبد الله بريد أو آذن أو كمدا مرشحين تا أو عد عد حسب جا محافظ كا كلمية أي سوين لوجد درين بي عدود تاجرياشي سمجال مدح دا قبل كا ساحل بربرة عبد الكريم سعيد صالح هون كيبل تي في بربره